السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حبين ونكسن دا وضيال كسو دوادا ورك عالم كي يصمالي دا قد بدا وركينا أتكو دا وندون تانا يا وحا كمي دا أحمد مذوبي سعيد داني او دك دكو إيماني مقدشو اي شروذيه اي كسو روغين فرماجو او لفلينيو عيدان كا كينيا او قبصدين مغالوين كويا لقوبل كا قدو قرون مهيم اهنا إردها اللابي إمارات كا عربتا اي مصر او دياريي قرشي علوس او اي فرماجو او غساريان فيلا الصماليا مشرحين تم مدحوينها او عدسقي او قجي العصنا او سوجيدي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي يو احمد مذوبي سعيد داني مهيلي دونان ودكالي او ربطان كا فرماجو اي كور استاقان حق لحريرتا او ان كجيح جيحي دونا واركينا ادنا كا قبقون دونتان هدي اد نقو عصب تهي نقو صبير سبسكرايب سار غنبالي الكفرو لايك تي شير تي قيب تا كومنت تيغا ان فكر كاقا اتي نقو ريبتان هنگا إلا بين مرو الباوحان كاقا ما تعلني ناسي دا اتي نوصو بوقن ايسو مقالة ديننا اد او داوان ايسو واهبين نمو احد ايسيب بحيسو اي نسو قليسو اسنين تاريخ دو وحا يكو بيغان تهي تضبادا بشا مارسو سند كلابادا كون يكوبي اللباتان كا واركي اودان حق صوب بحيسا يا وحاي موجينيسا إن أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي يا سعيد عبد الله الدني أي سو قاريان مال ماه سو سعود مقالة عاصمة داه مقدشو سي وقا قيب قلان شركلة أو أي ستو اسكو حق ورئيسان دونان إياقا يو قبل كبنادر أو دناعا يمدح وينا مدحليت كيسو دم هذي محمد عبد الله فرماجو وحانا شركن لغو فلينيا قو آنو هوري اي اسو سارين مامول قبلتي دا جبلان اي بدلان او اي وار كيين اين حالا اي اونو قنكرتو حالا دا سياسة ديت اي عكران صماليا اين لغو دا حدلو قو آنو دا اي سو سارين اي لفلين دونانا وحا الاي امينك حوكت ان هيلينو اي موجينيان اين قيب اي كتهي اين شركة او كدعي دونو حرادة حالان اي مقالة دا عاصمة دا اي مقدشة كتالا اسلامر كانا فريسيون مهيما او اح قو دا هامبا بيش عالمك sidoo kale xogaha soo baxay ayaa waxa ay muujinayaan in dhinacyadan ay dood mugle la yeelan doonaan madaxweynaha mudduxuleedkiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo koor inta uusan bilaaban shirka looga hadlayo arrimahan oo la filayo in beesha caalamka goobjoog ay ka noqoto isla markaana fulintiisa hadhow beesha caalamka dardargelinta ay kaalin weyn ku yeelato iyaga oo aan aaminsaneyn in farmaajo uu kasoo bixi doono ballan kasta oo ay la galaan madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe shan qodob ayuu horay u soo saaray kuwa oo gabi ahaanba ka hadlayay xilligan iyo sida lagu qaban karo kulamo looga arrinsanayo xaaladda doorashada halka sideed qodob oo aad u culculus dhankiisa uu soo saaray saciid cabdullaahi dani taa oo isna uu ku muujinayay halka kaliya ee looga qaybgali karo shir ka dhacaya magaalada muqdisho waxaana ka mid ahayd soo jeedintii budland in gabi ahaanba ay noqoto xaaladda mid lagu garfooyo xerada halane oo ay si maldahan u sheegeen goob ka caagan madaxweyne farmaajo ammaankeedana gacanta ay ku hayaan beesha caalamka taasi oo durbadiiba muujinaysay xerada halane inay tahay imaanshaha axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo saciid dani ee magaalada muqdisho waxa ay mar kale abuureysaa naruuro la xiriirta in la soo afjari karo isfaham waaga ka taagan dhinaca doorashada inkastoo ay soo baxayaan in farmaajo wada kasta uu u marayo sidii talada dib ugu soo laaban lahaa ama xoog uu dalka ku sii haysan lahaa xog hoose oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in ciidamada militariga Kenya ay gacanta ku dhigeen deegaano ka tirsan gobolka Gado isla markaana xayiraad ay ku soo rogeen mid ka mid ah airportada muhiimka ah ee ku yaala halkaasi wararkan ka helayno degmada Ceelwaaq ee gobolka Gado ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in garoonka diyaaradaha ku yaala degmadaas ay xireen ciidamada dawladda Kenya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ciidanka Kenya ayaa dhagxaan fara badan ku xiray dhabaha garoonka Ceelwaaq ee ay cagadhigtaan diyaaradaha halkaas oo la filayo maalmaha soo socda in gargaar ay gaarsiiso dowladda federaalka Soomaaliya sida ay sheegeen dadka deegaanka Ceelwaaq ayaa ciidanka Kenya ka dalbaday inay dib u furaan garoonka ay dhagxaanta ku xireen sida dadka gobolka Gadana ay u heli lahaayeen gargaar dhinac walba uga imaanayo ay ka shaqeeyaan qaar ka mid ah dadka dowladda federaalka Soomaaliya ku jira ee ka soo jeeda gobolka Gado ayaanan ka hadlin arintan laakiin waxa ay soo jeedeen shacabka intooda badan in xaaladan ay soo farageliso dowladda federaalka Soomaaliya maamulka gobolka iyo kan degmada Ceelwaaq ayaa weli aan ka hadlin sababta ay ciidanka Kenya ku xireen garoonka xilli dadka ku nool gobolkaas ay saameysay abaar xoogan oo dadka iyo dunyadaba ay u dhimanayaan
gobolka gado ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka jira abaaro daran oo saameeyay dadka iyo dunida isla markaana waxaa go'ay eelashii oo gabi ahaanba guray eelashii biyaha laga dhaansan jiray iyadoo dadka ay haysato daruufo adag oo dhinaca nolosha ah waxaana la filayaa in dowladda Kenya ciidankeeda ay si faahfaahsan uga hadlaan saacadaha soo socda sababta keentay in garoonkan irdaha loo laabo xilli wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya shalay kulan degdeg ah ay ka yeesheen xaaladda gobolka Gado isla markaana hoosta laga xariiqay in maalmaha soo socda gargaar aad u xoogan la gaarsiiyo gobolka xog xasaasi ah ayaa markana waxa ay muujinaysaa in Imaaraadka Carabta iyo Masar ay iska kaashanayaan wada kasta oo ay ku xaqiijin karaan in Villa Soomaaliya uu ka baxo madaxweynaha muddexileedkiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa lagu soo waramayaa in xilligan ay diyaariyeen qarash gaaraya 2 milyan oo dollarka Mareykanka waxaana ay ugu talagaleen in madaxtooyada looga saaro madaxweyne Farmaajo xogta aan helnay ayaa sheegaysa in siyaasiyiin Soomaaliyeed oo horay dalka xilal uga soo qabtay ay sugayaan in lagu wareejiyo lacagtan oo aan la ogeyn qaabka dalka ay ku soo galayso si loo xoojiyo qalalaasaha waddanka ka taagan ee la xiriira dhinaca doorashada sida warqad ay warbaahinta qaar ka war heleen lagu shaaciyay lacagtan ayaa loo kala qaaday in laba loo sii adeegsado sida danaha dalalkan looga fulin lahaa gudaha dalkana lagu xaqiijiyo danaha gaar ahaaneed ee loo adeegsan doono lacagaha Imaaraadka iyo weliba Masar ay soo gelinayaan Soomaaliya ayaa waxaa koow ka ah jeedinta siyaasiyiinta taageersan Farmaajo siyaasiyiinta taageersan Farmaajo ayaa la doonayaa in lagu jiheeyo lacagtan isla markaana markii ay qaataan noqdaan kuwa mucaarad ku ah welibana warbaahinta ka qeyliya had iyo jeerba marka buuqaasi uu bilowdo ayaa la doonayaa in sidoo kale la soo leexiyo cid walba oo loo arko inay muhiim u tahay soo jeedintiisa dhanka mucaaradka labo si cad haddii uu qaska u sii xoogaysto waxay dowladda ku qasbanaan doontaa in ay ka taxadarto amniga xarumaheeda sida darteedna waxaa lacagtan lasoo siin doonaa maleeshiyaad iyo ciidamada cadwa mucaaradka kadib waxaa la qorsheeyey in weerar ay ku qaadaan Villa Soomaaliya oo aan la ogeyn waxa ay kala kulmi karaan xaaladda dalka ayaa ah mid aad u cakiran iyadoo weli aanay jirin doorasho loo dhan yahay oo la isku raacay kulan ayaa iminka qabanqaabadiisa ay socotaa waxa uu ka dhici doonaa xerada Halane iyadoo kulankan uu noqon karo kulan ka duwan kuwii hore maadaama beesha caalamka ay daraf ka mid ah ku sugnaan doonaan lana socon doonaan hoggaanka Soomaalida iyo waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan labadan dowladood ee Masar iyo Imaaraadka dagaal culus ayuu la galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano ee xafiiska uu joogay dhawaan xogga soo baxay waxay muujinayeen in wafdi uu diray Masar si ay u soo xaqiijiyaan in Farmaajo uu doonayo xiriirkii Imaaraadka in dib loo soo celiyo laakiin taasi beddelkeed waxaaba Imaaraadka iyo Masar ay bilaabeen guluf xoogan oo ka dhana Farmaajo iyagoo u arka in caqabad uu ku noqday 4 sano ee ugu dambeysay rabitaankooda siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee gudaha dalka Soomaaliya musharaxiinta madaxweynaha golaha ay ku mideysan yihiin ayaa war lama filaan ah oo aada u jilicsan waxa ay u direen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble si looga jawaabo badbaadinta dalka iyo dadka isla markaana dowladnimadii lagu soo dhibtooday aan loo burburin ayay golaha midooda musharaxiinta soo jeediyeen in wada hadallada ay sii socdaan musharaxiinta ayaa u muuqda mid ay diidan yihiin in lagu dhabar jibiyo siyaasad ahaan oo sidaasna fursad uu u sii helo Farmaajo ayay mar kale soo jeediyeen inuu sii socdo qorshaha wada hadalka dowladda dhexe iyo mucaaradka afhayeenka golahaasi Daahir Maxamuud Geelle oo karantiil COVID-19 ah ku maqan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook waxa uu ku yiri maanta oo xad ahayd in ra-iisul wasaare Rooble uu ka dalbanayo sii socoshada wada hadallada guuldarada musharaxiinta ay wajaheen ayaa ahayd in loo aamusay jimcihii oo amar culus wasiirka amniga Xasan Xundubey ku dhawaaqi rabay hase yeeshee markii ay iyagu sheegeen in dibadbixii sabtida ay baajiyeen uu wasiirku taageeray isla markaana uu sheegay inay badbaadiyeen naf badan oo Soomaaliyeed warar ayaa sheegaya in mucaaradka ay markan quus ka taagan yihiin in Farmaajo ay ka adkaadaan isla markaana waxay doonayaan in beesha caalamka mar kale ay tusaan indhaha
رنتا ايه مدحوين محمد عبدالله فرماجو دالك او كحكومة يو مركا لايسكو سوحوريو معارض كا قول دروين سياسة ديت اي لكل مين لكن مركي يو قدن بيسي اي حوغا اسبت بادين كدي مركي اي كود واقين ان دي بدبحة اي باجين نوعا او نقن دونو دي بدبحة عصب اي قبن دونان لما اوغا لما سأوغا عدسيق اي قدرين رئيس الوزارة محمد حسين روبلي قابكو وقصو جوابي دونو ugu dambeyntiina hadii aynu eegno daawadyaal Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe iyo Saciid Dani ma heli doonaan wada kale oo rabitaanka farmaajo ay ku hor istaagi karaan xogtan gaarka ayaa waxaan idinku iftiininaynaa in Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe iyo Saciid Cabdullaah Dani imaatinkooda magaalada Muqdisho aysan ahayn mid ikhtiyaar ay ku imaanayaan laakiin cadaadis badan oo beesha caalamka ay kala kulmeen ay xaaladan ku abuurantay أحمد مذوبي يسعيد داني ولي وحا اي كتاقين هالكي اي كتاقنايين بلاكور حالة دورشو اي دالكا شكي بدن اي اجرا ان دولة دكالي اي كحريهين لكن والبهو قامي او ان لبقين وحا اي قبان مدحوينها اما شعبك الصوماليات مركا لبربر ديقو سدحنا مامل قبلات اكالا اي دالكا وحا ايهين شخصيات كابود بدن اسلامر كانقو آنادا اي سوقاتان مروالبالة فوليو ما داما لغو قبان يو شركن حيرادة حالاني وحاي حالادو نقون كرتاميد اسكا عاديا اسلامر كان غرغرطن كا اي لغاليان فرماجو او سيحو غيستو هادي شركن اي اسكو ديان دين عيدان اني فشليان وحا واي لكو الميكران عدادس اي دوحو غن او بيش عالم كا كاقا ايمانيسا مغالا دا مغدشو سانسان دقال ايا لغا دريميا مروال بان حباد ايا كب اللابان كرتا هدي الله سبحانه وتعالى وسن كالقبوجين يدو معارض كا ايكو مقايهين ابابو الكعيدن سي اي وقب سدان بنام بحيو ايقو امان كودا اي سوغانيان واركي عالم كا وانaga انتا وادكو ما تسان تهي داوشادا واركينا موقال كان هدي اد دميستي لسي وداك اسحابتا داكالي ما تسند